sida meedia ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlanalhadiaadngubtdaawadayaa l kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye dagaal xogan oo ka dhacay gobolka mudug iyo al-shabaab oo laga qabsaday meelo muhiim ahi dilal bareer ahi oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo askar loo soo qabtay ciidankii laga keenay ereterega oo wararkii ugu dambeeye laga helayo arrin yaab lehna u xayiran aan ku horeeya waxaa faahfaahinno laga helayaa dagaal culus oo galabta ka dhacay koonfurta gobolka mudug halkaas oo ciidanka dowladda iyo daraawiishta galmudug ay ku weerareen kooxda khawaariijta al-shabaab dagaalka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo doon yaale oo hoostaga degmada wisil halkaas oo dhufayso waaweyn ay ka qoteen <imitation> ururka argagixisada al-shabaab diyaaradaha dagaalka ayaa halkaasi ku duqeeyey al-shabaab sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee danab iyo daraawiishta galmudug ayaa weerar toos ahay ku qaaday firiisimihii deegaankaasi ay ku lahaayeen ururka argagixisada al-shabaab inkastoo isgaarsiinta aaggaasi ay aad u liidato haddana wararka aan ka helayno dagaalkaasi waxay sheegayaan in lagu jebiyey amaba lagu burburiyey ururka khawaariijta al-shabaab dagaal cir iyo dhul ah ayaa lagu qaaday isla markaasina dukum daakum ayaa laga dhigay guulo waaweyn ayay sheeganayaan dowladda federaalk soomaaliya deegaanadii lagu dagaalamay waxaa caawa ku sugan ciidanka dawladda federaalk soomaaliya waxaana kooxda loo geystay duqayn xoog leh sidoo kale weerar toos ahi oo dhufaysyada looga galay al-shabaab ayaa ka dhacay deegaanka doon yaale ee koonfurta gobolka mudug saraakiisha ciidammada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta galmudug weli kama aysan hadlin dagaalkaani waxaana xusid mudan in dagaalkii galabta askar badan looga dilay ciidanka daraawiishta sida wararkii ugu dambeeye ay sheegayaan walow khawaariijta la gaarsiiyey jab xooggan kooxda al-shabaab oo war ka soo saartay dagaalka da da ka dhacay gobolka mudug waxay sheegteen inay ku dishay toban askari oo ka tirsan ciidanka dowladda siddeed iyo toban kalena ay ku dhaawaceen qoraalka kooxda al-shabaab waxaa lagu sheegay in deegaanka uu dagaalku ka dhacay uu hoos tago degmada wisil islamarkaasina dagaalkaasi la isku fara saaray lix jeer ciidanka ay dileen waxay sheegeen inay ku jireen laba sargaal sida ay sheegteen hase ahaatee wararkaasi lama xaqiijin karo saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkii maanta ka dhacay koonfurta gobolka mudug kaas oo ah mid culus diyaarado da dagaal ay ka qayb qaateen isla markaasina dhul badan looga qabsaday ururka argagixisada al-shabaab si kastaba ha ahaatee waxaa isasoo taraya guulaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaana halkaasi gebi ahaanba la doonaya in deegaanadaasi laga saaro ururka al-shabaab dhinaca kale ciidanka booliiska saldhiga degmada cabdicasiis ayaa galabta soo qabtay askari ka tirsan ciidanka dawladda oo la sheegay inuu dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka usoo damaashaad tegay xeebta liido ee magaalada muqdisho wiilka yar iyo askariga ayaa murmay kadibna askariga ayaa xabad ku dhuftay ciidanka saldhiga degmada cabdicasiis oo goobta gaaray ayaa xabsiga dhigay askarigii waxaana la horgeynayaa maxkamada dalka si loogu fuliyo xukunkiisa sidoo kale ciidanka booliiska saldhigga cabdicasiis ayaa marxuumka dhintay ku wareejiyey ehelkiisii ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir dhinaca kale nin ku xamaalan jiray gaari dameer oo magiciisa lagu sheegay mustaf cabdiraxmaan maxamed ayaa maanta askari ka tirsan ciidanka dowladda wuxuu ku dilay degmada hodan ee magaalada muqdisho askariga dilka geystay ee degmada hodan waxaa la sheegay inuu xirhnaa tuutaha militariga waxaana dilkaasi sababay muran dhanka waddada ahi oo dhex maray askariga iyo marxuumka la dilay oo watay gaari dameer aabbaha dhali wiilkaasi oo lagu magacaabo cabdiraxmaan maxamed ayaa la hadlay warbaahinta wuxuuna sheegay inuu deggan yahay afgooye balse uu muqdisho deg deg u yimid maanta markii loo sheegay in wiilkiisii mustafa ahaa la dilay salaaddii jimcaha markaan ka soo baxay ayaa laisoo sheegay in la dilay wiilkaygii afgooya ayaan ka soo cararay halkaas ayaan deganaa hadda wax aan sameeyo ma garanayo wiilkaygii waxaa dishay gacanka xaq daran wuxuu ahaa nin iska xamaasha oo laba carruur ahi ay u joogto marka dawladda ayaan cadaalad ka sugayaa ayuu yidhi aabbi cabdiraxmaan inta la og yahay maanta keliya laba askari oo ciidamada dawladda ka tirsan ayaa ugu yaraan laba qof oo shacab ahi u geystay dil bareer ahi halka askari oo wiil yar ku dilay aagga liedo ayaa la qabtay halka askarigii kale ee goobta uu ka baxsaday dilalkan ay ciidanku gaysanayaan waxay ku soo aadayaan iyadoo maalmo ka hor ay saraakiisha maxkamadda ciidamada iyo taliska booliiska ay ku goodiyeen in askarigii dil gaysta uusan baxsan doonin oo deg deg loo khisaasi doono balse dilalkii ma aysan joogsanin oo maanta oo jimco ah laba askari ayaa dadkaasi dilay dhinaca kale xukuumadda federaalk soomaaliya oo maalmo ka hor meel marisay heshiis difaac oo dhex maray soomaaliya imaaraadka kaas oo la filayo in la horgeeyo baarlamaanka si cod ugu qaadaan buuq ayuu dhaliyey heshiiskaasi walow xukuumadda difaacday ayna meesha ka saartay eedaymaha ah in wax u dhimayo madax bannaanida dalka sida uu beeniyey wasiirka warfaafinta daa'uud aways jaamac daa'ud ayaa ku adkaystay in heshiiskaasi uu hortegi doono baarlamaanka si ay u meel mariyaan heshiiska imaaraadka wuxuu la mid yahay heshiisyada kale ee lala gelayo waddamada taageera soomaaliya mana jiro hal qodob oo ku jira heshiiska oo wax u dhimaya madax bannaanida soomaaliya ayuu yidhi wasiirka waxa uu raaciyey waxaan filayaa wararka suuqa yaalla ee ku saabsan heshiiskaasi ay yihiin kuwo been abuur ahay sida dhabta ahna ay tahay heshiis dan u ah soomaaliya ayna saas isla garteen golaha wasiirrada heshiiskaani ayaa la sheegay in ay ku jirto maaliyaddii lagu howlgelin lahaa ciidamada ku soo tababartay eritareya iyo kuwo kale oo hadda loo diray dalal ay masar ka mid tahay xukuumadda dubay oo gacan saar dhow la lex maamulka madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa heshiiska ku ballanqaaday in ay bixin doonto mushaaraadka agabka iyo saanadda ciidan ee eritereya laga keenay ciidamadani ayaa tan iyo intii ay tababarka ka soo noqdeen aanan weli la howlgelin mushaarkoodana aanan weli meel la saarin iyada oo xukuumadda ay aad u dedejinayso in la meel mariyo heshiiskaani si loo helo lacagta imaaraadka ka imaanaysa ee lagu qarashgarayn doono wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in heshiiska uu durbaba uu hortabin u leeyahay labada aqal ee baarlamaanka kadib markii ay sidaasi codsadeen madaxweynaha iyo raysal wasaaraha federaalk soomaaliya dhanka kale wasiir jaamac ayaa gaashaanka ku dhuftay warbixinada ku saabsan in ciidamada laga soo celiyey eritareya qaarkood ay ka baxeen xeryaha ku yaalla magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya tan iyo dhammaadkii bishii hore ayay taagnaayeen warbixinnada la xidhiira in ciidamadani ay ka gadoodeen mushaarla'aan iyo in aysan helin qoondadii horay loogu ballan qaaday taasoo keentay in madaxweynuhu uu tago ciidamada ayaa waxay ku kala jiraan ku dhowaad saddex xiryo oo ku yaala caasimadda soomaaliya waxaana loo diyaarinayaa in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ahi xoogagga argagixisada al-shabaab ee dalka looga saarayo isla markaasina waxaa la doonayaa ciidamadaasi in la qalabeeyo mishaarkooda loo dhammaystiro isla markaasina ay cagta mariyaan ururka al-shabaab meel kasta oo ay dalka soomaaliya kaga jiraan isla markaasina nolosha ay ku soo qabtaan qaarkii baxsada oo waddamadaasi galana y waddamada kale ee deriska ah ayaa heshiis waxay la galeen dowladda qof kasta oo shabaab ahi oo soo baxsadaa in ay qaban doonaan si kastaba ha ahaatee ciidanka xoogga dalka soomaaliya guul xooggan ayay u rajaynayaan ummadda soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka